أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، webkan waxaa ka baranayna waxaa waaye www.madinaarabic.com. my youtube waxa weeye lagu yare one adiga la soo xiriiri kartaa. my facebook group waxa waaye tafsiirka qur-aanka. okay, maanta laysankii saddexaadan weli ku jirnaa, number 6 qaybtii lixaad. weli tadriibkii baa lagu jiraa iyo maaragtay exerciseki baa lagu jiraa, xasuusin wixii aan soo qaadanay laysanka saddexaad oo ah al badanaa iyo kelimado aan baranayna maaragtay macnahooda. qaybta hore oo kale meeloo dhibca kuugu qoray waxbaad ku qoraysaa kelimadihii tii hore kor kugu soo qoray kelimadaha ku qoraysa, hadda kor kuguma qorin. laakiin qolooyinka afka luqadda ingiriiska yaqaano halkaana lagu qoray hoos. meeshan ingiriisi iyo carabi lagu baranayo moodaa ya haddaad ingiriisi garanayso meeshan ku taalla maaragtay. marka meelaha bannaan inaa buuxisaa waaye si ay fair u noqoto. halkan dhinacan kaga jawaabaa shantan adaa ka jawaabaa insha allah. okay, maksuurun wuu jaban yahay waaye. maxaa jaban? halkaana ku qoran tahay the pen. alqalamu waa afcar la yidhi alqalamu maksuurun, qalamku wuu jaban yahay. okay, number 2, kan af soomaaliyana kugu sheega aad adi buuxinaysa. nadiifun baa ku taalo. kan nadiifka lasaka tiraha la yidhaha aad gelinaysaa meeshan. waxaa lagu yidhaha af carabiga laga rabaa maaragtay warqadda marka halkabka duriga kugu dhaco lasaga tiro halkana ku qoraysaa nadiifun saaway. kanan ku buuxinaya qariibun u dhow yahay waaye. qariibun almasjidu qariibun, masjidku u dhow yahay. hasa halkaan ku qoro mosque maaragtay ingiriiska qolooyinka yaqaano. kana adaa rabta laga raba ina buuxiso. af soomaaliga ku sheegaya maadaama laga yaabo inaad ingiriis aqoon moogta. baaridun waa qabow. biyaha waa qabow. marka biyaha af soomaali laga dhaho adaa laga raba. okay, kana kaga jawaab waaqifun uu taagan yahay. ma fadhiyo uu taagan yahay. al mucallimu macallinku waaqifun wuu taagan yahay. teacher baa soo qoran qolooyinka ingiriiska yaqaano oo loo qoray. that's why af soomaaliga uu sheegaya meeshan adi laga rabo. baciidun wuu fog yahay. maxaa fog? bisha ama dayaxa. bisha adaa laga rabaa. okay, magaca xafal lu yiraahdo. meeshan kabiirun baa ku qoran wuu weyn yahay waaye. maxaa weyn? lahawena waaxid. the stone dhagax. alxajaru kabiirun afcar waa loo yidhaha xajar dhagaxa. alxajaru kabiirun wuu weyn yahay waaye. jaalisun wuu fadhiyaa waaye. qofka fadhiyo halkaan student af soomaaliga kugu sheega adaa laga carabi laga rabaa waa ardayga wuu fadhiyaa. ardayga wax facal laga rabaa adaa laga rabaa. durusta hore usoo qaadanay jiraan maaragtay. marka cashir inaad ka boodin soo qaadasid waa hadduu kugu adkaado dib u noqo heerkaaga soo fahamtay garaadkaaga ama heerkaa ka taagan tahay carabiga. jadiidun wuu cusub yahay. maxaa cusub? the bed. asariiru jadiidun, sariirtu way cusub tahay. okay, kan adaa buuxinaya qadiimun waa duug ama oppositekiisa waa jadiidka. waa qadiim af soomaali waay wahdeen ma garatay. maxaa qadiim ah? the house. qolooyinka aan ingiriisi garanayn gurigu waay.
فعلي waxa lagu dhawaada laga rabaa guriga. Okay, qadiima waa duq ama waa gaboobiyo old way maarka saas oo kale. qadiima qadiim aduug ma guru cusub ma qadiim intaas cashirkan kooban yahay. tadriibkan waxa la soo celinayo waa in maaragtay maskaxda ay tiimbar ku noqoto ama u shaabadaysnaato waa loo baahan yahay oo weliga aad ilaa insha allah ilaahay noo fududeeyo, ilaahay khayrkiisana noo waafajiyo. intaasaan kusoo gabagabeynaa casharkii. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه كلا سوحة ركتا يوتيوب أو فيسبوك إلى أما لو متكاتوني سيدي سوحة ركتا عن السؤال personal. You are very welcome. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.